iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba ay soo baganaysay cabashada ka imanaysa dadka ku dhaqan xaafadda Nafoq ee ku taalla bariga magaalada Borama. Cabashada dadkaas ayaa inta badan waxay salka ku haysay markan ay ka cabanayeen wada xumi soo wajahday. Dhib baan u aragnaa maadaama waddadii ciidii la dhigo laysaga tagay. Waxa weeye dadka masaakiinta miyaan loo naxayn oo la eegayn dowladii jirinoon aan la kala dambaynin. Waxaan leenahay waddada si degdega hawsha loo qabto oo caruurii baa ku kufaya, kaariyoonihii ma marayo, wax alla wax meel la mara leelaya. Markaa ciid baa layska dhigo oo laysaga tagay, taasina tuu naanfacaysa maa. Marka waxaan leenahay waa markii labaad, waa markii saddexaad, maalin horena waa laga hadlay. Maargu iska barjeynaya wana tan uma jeedaba gobolka in wax ka qabto wadadan. Iyey haddaan anagu leenahay dawlad leenahay sida dhulka ay ma noqdeen gudaafadii bay galeen xaafadihii galeen oo maxayda sidii kulba meel bacuuga keenaysa roobkii. Marka waxa weeyaan dawlad haddaan leenahay waxa baan inaga ajin leh. Intay dhan waa nidhisay naba wali ciidi noo tuulana inaga tageen baabuur nooma soo maro ilma bukaan dhaqtar laba geysto. Dee maxaan dawlad ku nahay? Malihin dawlad, malihin anagu dawlad. Marka waxa weeyaan naan dawladnimo maba sheegan karnaba anagu. Xaafadan leenahay haddaan kaartiga nafaqanahay dhib weyn baa qabnaa. Biyihii baa nalagu xidhay, biyihii waxay noo galeen aqalada. Waxaan ku yidhi maxay haydana meel bashaash loo soo maraa ma jirto, meel baabuur noo maraa ma jirto. Waxaan ku yidhi maxay haydana haddii qof naga sakaraadayo, hadduu qof dhalayo, meelaan maydfeega la marno ma hayno. Walaalayaal si degdeg inaad wax noogu qabatay maan rabnaa hadduu Ilaahay. Dhankiisa duqa degmada Borama Saleebaan Xasan Xadi oo maanta qaybo ka mid warfidiinada magaalada Borama ay wax ka weydiiyeen waxa uu kaga jawaabaya cabashada dadkaasi ee soo noqonaysa ayaa waxa uu kaga jawaabay sida tan. Horta nimcada Ilaahay ninka ka cabanayaad isaga waalan oo dee qof ayuu maaha qofka nimcada Ilaahay ka cabanaa lagu xamdiyaa. Taas waa qodob midna isma qabanayso wax qabasho la'aan iyo cara la dhigay. Carada malaa'ig may dhigin hadda anaga dhignay. Taa iyagaaba afkooda ka cadeeyay inaan oo dee way kugu qireen wax la qabanayo. Shaqaduna marma dhammaato. Hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya kuwa hadalkoogaba la qaada maaha. Waa kuwa sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragtay TV ka yootamaya waa nin la jecla dishay oo horumar ka soo jeeda. Waad garsoon maaha. Marka meesha guddi bay leedahay dee qof aan iska shaxaadoona hadduu hadlo macnaha dee xaafaddu ma caben. Waxa weeye nimcada Ilaahay hadday ka cabanayaan taas waa gaarida Ilaahay bay baryayaan. Anaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkii dayagaaba foo ka sheego kor haddii cara la dhigo cara tuul farshaada iyo wixii kalena ku xigaano. Sidoo kalena Saleebaan Xasan Xadi maayirka degmada Borama waxa uu sidoo kale uu ka hadlay markaana uu ka jawaabay eede maalmihii u dambeeyay ay warbaahinta u soo marinayeen mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee ucid ee gobolka Awdal. Xisbiga ucid sida lagu arkaaba yar marka doorashada ayaan marmar maqalnaa. Xisbiguna kama shaqeeyada halkane waa xukuumad baa ka shaqeysa. Xisbi isagii baa la raadinayo cidda cabasho u gudbisay ma cabanaysan leh iska ciyaaraysa. Marka cabashada saxda maamulka ay arrintan khusayso ha soo gudbiyaan. Anaguna waxaan ka qaban karnaa waan ka qaban horena waa uga qabanay. Si kastaba haatee khilaafada iska soo horjeeday kasoo cusboonaanaya degmada Borama waxay u muuqdaan kuwa xilli kastaba la filan karo inay cirka isku sii sharaaraan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqba ayaa telefishanka caalamiga ee Star TV, Borama.